bismillaahir rahmaanir rahiim habeen wanaagsan dhigaystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda kulmiye waxa ugu dooro qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo galabta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle dowladda Soomaaliya dib u dhigtay waqtigii la qaadi lahaa imtixaankii shahaadiga ee dalka Soomaaliland oo xaqiijisay in kiisas ka mid ah corona lagu arkay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland xilli hore lagu arkay magaalooyinka Burca iyo Berbera madaxweynaha Puntland oo isbeddel ku sameeyay saraakiishii booliska gobolada Mudug iyo Nugaal Soomaaliland oo ka hadashay sababta ay deegaanadeeda uga joojin la'dahay diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo jaadka soo gala dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Bay lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab ciidamada amniga Kenya oo gacanta ku dhigay dad Soomaali ah oo looga shakiyay inay qabaan coronavirus iyo weerar midil loo adeegsaday oo ka dhacay waddanka Faransiiska mad kale ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga warama xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad malee kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa habeen sabti ah taariikhda ay tahay 4ta bisha 4aad abriil sanadka 2020 intaad maqashaan waxa caawin oo la diyaara wariyeena Ahmed Maxamed Ibrahim maasanad Yunus Duran Cali warkii oo fidsana qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa galabta wuxuu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay faafaynadan dheeraadka ay ka soo baxayo qarax miino oo ka dhacay agagaarka todobaad geed oo ku taala bartamaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux ku dhawaa 8 ruuxna waa ay ku dhaawacmeen oo qayb uu ka ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle oo lagu magacaabo Sigriye Muumin dadka dhaawacmay ayaa la gaarsiiyay isbitaalka magaalada Jowhar qaraxa markuu dhacay kadib ayaa rasaas ay fureen ciidamada dowladda ee ka dhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxyeelo ka soo gaarin dadkii shacabka ee goobta ka dhawaa goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ahayd meel ay haween shaah ku iibiyaan halkaas oo ay fadhiistaan xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleed Hirshabeelle qaraxan ayaa loo maleynayaa mid dhulka hoostiisa lagu aasay oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay amaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa haatan si aad loo adkeeyay waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ee booliska ay haatan si aad u sugayaan amniga magaalada Jowhar taasoo ay baaritaan ku hayaan cidii ka dambeysay weerarkan qaraxa ee ka dhacay agagaarka todobaad geed ee bartamaha magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sheegtay qoraal maanta ka soo baxay in imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad iyo 8aad inuu san ku qabsoomi kara xilliga loogu talagalay taxadar coronavirus awoodi waqtiga rasmiga ah ee uu dhacayo ayaa wasaaradda sheegtay inay dib u soo sheegi doonto waxay sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda ay ku sheegtay in wasaaradda ay ku hoolan tahay sidii ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qorshe ay ku sii wadan karaan waxbarashadooda maadaama haatan ay ku jiraan fasax qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa wuxuu u qornaa sida tan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo tacgelinaysa talooyinka caafimaadka ee la xiriira ka hortaga iyo xakamaynta cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa waxa ay ku wargelinaysaa ardayda Soomaaliyeed ee ku guda jira diyaar garowga imtixaanka fasalka 12aad iyo 8aad inuusan ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay waqtiga rasmiga ah ee uu dhacayo imtixaanka dib ayaa laga soo sheegi doonaa ayay qoraalka ku sheegtay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa hore u fasaxday dhammaan iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala dalka si looga hortago cudurka dilaaga ah ee coronavirus Soomaaliland ayaa xaqiijisay in kiisas ka mid ah coronavirus lagu arkay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland xilli hore lagu arkay magaalooyinka Burca iyo Berbera dhanka kale Soomaaliland waxay ka hadashay sababta ay deegaanadeeda ugu joojin laadahay diyaaradda Ethiopian Airlines iyo walba qaadka soo gala magaalooyinka Soomaaliland Ilyas Cabdi Cali Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Mudane Saleeban Cali Koore oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xanuunka coronavirus uu soo gaaray magaalooyinka Hargeysa, Burca iyo Berbera
wasiirka warfaafintu waxa ugu baaqay bulshada inay islaaliyaan isla markaana ay qaataan talooyinka ay u soo jeedinayaan dhaqaatiirtu ah in guryahooda ay ku sugnadaan. Wasiirku waxa uu bulshada ugu baaqay in sidoo kale aanay iman goobaha la isugu yimaado ee dadku ay yimaadaan, isla markaana suuqyada ka adeegtaan iyagoo aan cidna salaamin. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in diyaaradda Ethiopian Airline aanay u joojin karin Soomaaliland maadaama ay danta kaliya ka shaqaynayso. Soomaaliland ay tahay islamarkaana Soomaaliland haddii ay xaalad degdeg ku timaado ay diyaaraddaasi oo kaliya ka shaqaynayso. Wasiirku waxa uu sheegay in muran uu kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya kaasi oo ku saabsan in la joojiyo diyaaradda Ethiopian Airline balse ay ku heshiiyeen in diyaaraddaasi ay shaqeyso. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa xusay in diyaaradda ay kala hadleen in aanay soo qaadin dadka ka imanaya qaaradda Yurub iyo sidoo kale Ameerika, waddamada Kanada iyo Maraykanka. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, sidoo kale waxa uu sheegay in qaadka ka yimaada Itoobiya aanay joojin karin xukuumadda Soomaaliland maadaama ay ku tiirsan yihiin nolosha boqolaal qof, isla markaana camal ahaanta Soomaaliland ka jirta aanay dadka ugu dari karin inay ka joojiyaan shaqooyinka ay haystaan maadaama qaadku yahay shaqooyinka ugu badan ee dadka ku nool deegaanada Soomaaliland ay ka shaqaystaan. Dayaaradu waa ogtihiin hadda way soo yaraanayaan dadka kale, afar qof bay sidaa maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan. Waayo heshiis baan waxaanu kala galay inaanay soo qaadin dad baahsan jara oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey oo kow waqooyiga Yurub iyo maxaanku dhahdaayeen dalalka waqooyiga Maraykan, Kanada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan inaanay ka soo qaadi karin wax baasan jara gebigoo jira. Halkan waxaa jooga baasan jar fara badan, maanta meelaha ugu badan yihiin boqolyo googobay halkan ka qaadaysa. Marabaad intii dhowrta waa ogeydoono markii Soomaaliya dayadu ay sheegatay hawada Soomaaliya inay leedahay arrinkaa waynu isku qabsannay, uma sii daynayna keli ah inay maalinta inoo makhaati furtay oo ay nala safatay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Itoobiya uga hayno maadaama aynu daynaku malihin dal la aqoonsan yahay. Iminka ayaantii dhoweyto waxaa caalamka Afrika caawiyey ninka taajirka shiiniska Alibaba, wixii Soomaaliya la isku sheegay xamar baa laga dajiyey. Haddii ay wax xaaladdu si adkaato ama waxyaalo kaloo daruuri ah ay soo kordhaan, outletka qoraynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines. Arrinka qaadka barnaamijkeenna kama madna inaynu tallaabo ku haboon qaadka ka qaadno, waana iminka uu sii adkaanayaayo. Hadda iminka Ethiopia waxaa la soo sheegay inay dhowr iyo afartan konton qof, sagaal iyo afartan qof xaaladda la sheegayay in Ethiopia lagu hayo. Miisaanka ugu badanee bableshanka Ethiopia deegaankiisana bahalkani uu ka yimaada, inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay. Wasiirada ayaa ka hadlay kulan ay la yeesheen arrimaha gudiyada arrimaha bulshada ee Soomaaliland, kuwaasi oo ay kala hadlayeen sidii looga hortagi lahaa isla markaana bulshada loo gaarsiin lahaa wacyigelinta la xidhiidha ka hortagga cudurka coronavirus oo laba qof deegaanada Soomaaliland laga helay magaalooyinka Burca iyo sidoo kale Berbera. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiishii booliska ee gobolka Mudug iyo Waliba Nugaal. Umar Maxamed Soomaale. Warqadan qoraalka ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo nuqul kamida ay warbaahinta heshay, waxaa si rasmi ah isku beddel loogu sameeyey qaar kamida taliyayaasha qaybaha booliska gobolada Puntland. Gaashaan la sare Muumin Cabdishire oo ahaa taliyihii qaybta booliska gobolka Nugaal waxaa loo beddelay gobolka Mudug, halka gaashaan la sare Cabdulqaadir Jaamac Dir oo ahaa taliyihii qaybta booliska Karkaar loo beddelay taliyaha qaybta gobolka Nugaal. Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar waxaa loo magacaabay gaashaan la sare Cabdi Casir Yuusuf. Waxaa xilkii madaxweynaha uu ka qaaday taliyihii qaybta booliska gobolka Mudug gaashaan la sare Jaamac Maxamed Axmed Sandaqad. Talaabada isku beddelka iyo xilka qaadista taliyayaasha qaar ka mid ah gobolada Puntland ayaa madaxtooyada Garoowe waxay uga gol leedahay arrimaha xaqiijinta amniga maadaama xaaladu habacsanaan oo dhanka amniga ay jirtay maalmihii ugu dambeeyay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Baay lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hanad Maxamed Karaamo ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya. Faafayna ayaa ka soo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan iska kaashadeen howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Afrikom iyo ciidanka xoogga dalka.
duqeyntan ayaa la sheegay in lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxayna ka dhacday deegaanka xawaare barbar ee hoostaga gobolka Bay Mareykanka ayaa kordhiyay duqeymaha uu ka filay Soomaaliya waxaana dhawaa jirtay warbixin ka soo baxday hay'adda xuquuqda aadanaha oo sheegaysa in duqeymo ka dhacay horantii bishii Febraayo lagu dilay dad rayda ah ciidamada amniga Kenya ayaa gacanta ku dhigay dad shacab ah oo looga shakiyay inay qaban caabuqa COVID-19 Muslim Abukar Haji warkan faahfaahintii soo noqday ciidan ka tirsan booliska Kenya oo kaashanaya shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa maanta waxa ay gudaha u galeen mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi kadib markii halkaas lagu arkay qof la tuhmayo inuu qabo xanuunka coronavirus iyadoona la soo sheegayo in sidoo kale ciidamada amaanka ay baadi goob ugu jiraan dadkii la macaamilay ninkaasi oo la aaminsan yahay in cudurkan ay qaadi karaan cabsi xoogan ayaa soo wajahday ganacsatada suuqaasi oo aan ku asarifka lacagaha qalaad iyo iibinta dahabka iyadoona sidoo kale galinkii dambe ee maanta ciidamada booliska Kenya ay soo galeen gudaha xaafadda isla markaana dadka ay kala eriyeen iyaga oo ku amraya in ay guryahooda dib ugu laabtaan maadaama kiisaska laga heli karo gudaha dalka Kenya saameyn gaar ah Soomaalida ay ku yeelan karto dhanka kale warar kale oo ay ino xaqiijiyeen goob joogayaal ku sugan gudaha xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamada amniga iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka Kenya ay gacanta ku dhigeen haweenay Soomaali ah oo la toonsan yahay in cudurkan ay qaaday waxaana laga qabtay wadada 12aad ee xaafadda Islii waxaa sii kordhaya walaaca Soomaalida ay ka qabaan in cudurkan saameyn uu ku yeesho walow ay jirto in inta badan Soomaalida aysan aaminsaneen in cudurkan uu saameyn ku yeelan karo isla markaana cudurkan uu yahay mid loo soo diray oo kaliya dadka aan Islaamka ahayn waxaana horey ugu dhintay masuuliyiin sarsare oo dalka Soomaaliya wax u soo qabtay isla markaana soo maamulay iyo waliba dad caan ka ah Soomaalida dhexdeeda balse wali dad badan oo Soomaaliyeed ma aaminsana in cudurkan uu jiro shubakada wararka kulmiye ayaad weli naga dhageysanaysaan laba qof ayaa ku dhintay halka afar kalena ay ku dhaawacmeen weerar midii loo adeegsaday kaasoo ka dhacay bariga wadanka Faransiiska sida ay wariyeen warbaahinta gudaha iyo walba saraakiisha ka tirsan lama amniga gudoomiyaha magaalada Roman ayaa xaqiijiyay in weerarka uu ka dhacay meel lagu dukaameysto aroortii hore maanta oo sabti ah weerarkaas ayaa jiray ilaa hadda cid seegatay dhinaca kale booliska ayaa xabsiga dhigay dad loogu shakisan yahay in ay weerarkaasi ku lug lahaayeen waxaana la baaday goobaya cidda ka dambeysay falkaasi waddanka Faransiiska ayaa wuxuu ka mid yahay meelaha inta badan ay ka dhacaan weerarada loo adeegsado tuurida inkastoo hadda dalka intiisa kale uu saaran yahay banda uu sababay COVID-19 warkaabin waa inaga intaa